safiirad ebyen saalax maxamed oo soomaaliya ugu hawlgasha geneva ayaa geystay magaalada vienna warqad safiirnimo inay tahay ergeyda joogtada ee soomaaliya ee vienna warqadda safiiradda laga gudoomay waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha dibadda cabdisaciid muuse cali oo shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble 4-May 2022 kadib eedeymo musuq maasuq sida uu qabo dastuurka soomaaliya warqadda safiirka waxaa saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka marka ay soo jeediyaan golaha wasaaradda ama haddii uu isaga go'aansado inuu magacaabo safiir arrinta kale ee xusidda mudan ayaa ah in warqadda magacaabista ebyen ay ku taariikhaysan tahay 29-Maars 2022 balse ra-iisul wasaare rooble markii shaqada ka joojiyey cabdisaciid uu u sheegay inaysan waxba ka jirin dhammaan magacaabistii uu sameeyey wixii ka dambeeyey 1-Janaayo 2022 sidaas darteed magacaabista ebyen ayaa isku darsatay in markii horeba aan loo marin nidaam sax ah haddana xitaa haddii loo mari lahaa lagu naskhay warqad ra-iisul wasaare oo waxba kama jiraan looga soo qaaday wasiir cabdisaciid iyo safiirad ebyen ayaa ka dhuuntay hanaankaas iyaga oo qaaday waddo aan sharci ahayn waxyaabaha waaweyn ee dowladda madaxweyne xasan sheekh tiirarka u ah waxaa ka mid ahaa isla xisaabtan iyo weliba ilaalinta dastuurka sida dhowr jeer uu ku celceliyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub soomaaliya ayay sharafdhac u tahay in qof ku xadgudbay shuruucda dalka iyo dastuurka inuu dalka matalo taa oo dhaawac ku ahaa sharafta soomaaliya waxaa la gudboon dowladda in 24 saac dalka ugu soo celiso safiirad ebyen saalax si wax loogu weydiiyo sharci iska dhagatirka ay ku dhaqaaqday iyo in dowladda ay furto baaris ku aadan sida ay ku dhacday arrintan midda kale safiirad ebyen saalax ayaa ah safiirad ilaa 17 sano ku dhow waxaa safiirad ebyen saalax soo magacaabay allah u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf weli ma dhicin waxayna dalka safiir u tahay 17 sano sida caadiga ah 10 sano marka safiirka gaaro waxay dalalka caalamka ku soo xareeyaan dalkiisa si uu wax u baro da'da soo koraysa ee raba inay noqdaan diblomaasiyiinta mustaqbalka axmed garaad ibro radio nairobi